madashan oo gabagabo ku dhowo madaxfarxadeeda runtii hadal badan ma hadhan wixii la odhan lahaa waa la yidhi waa nasiib wanaag haddii cimrigaagu raago wax badan baad aragtaayoo aad markii hore kugu adkaa inay fududaadaan waa ilaahay mahadii maanta hadduu nasiib u yeeshay cabdilaahi abukor oo halkan ima ka dhaqaaqay inuu waddada burc oo hargeysa ee odooda sii maraysa ku guulaysto dhismaheedii waxaan qirayaa inuu yahay nin iga nasiib badan sababtoo ah labadii kun iyo shantii laba kun iyo lixdii markii annaku aanu xarxariiqaynay meesha dadku wuu nala yaabanaa micdaadna may lahayn wasaaradda howlaha guud waxa yaalay hal cagaf iyo hal iska rogo srna totally waxaba may lahayn oo rawdiska maalinta qaabilsanayd somaliland rewd authority oo maanta lagu bedelay r d a maanta waxa ilaahay mahadiiya maalintaa qandaraaska aanu bixinaynaa waddo siiba briijyadii iyo waddooyinkii inaga burburay ayaa waqtigayga ku soo beegmay qandaraasyada xun baanu siin jirnay shicibka ama hay-adaha naga caawiso ama miisaanadda qaranka wixii laga helo maanta waxaynu leenahay wax lagu farxa ah hay-ad awood u leh iyadoon cid kale waxba ka soo karaysan ilaa asfalbrandkii oo imaka u maqan ilaa iyo cagaftii ilaa iyo iskarugadii ilaa nooc kasta oo maalinkan maanta waddo loo isticmaalaya ama bridge inaynu leenahay baa wax ilaahay loo lagu mahadnaqo waa asad marka taas waa ilaahay mahadii nasiibkana waxa yeeshay cabdullaahi abukor baa nasiibkaa yeeshay wasiir ahaan madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenna ay u yihiin muuse biixi iyo cabdiraxmaan saylici ayaa nasiibkooda ilaahay siiyey waan ku ammaanaya waanan u hanaynaya anigu intaydii sababtoo ah haddii riyadaydii rumowday ciddii rumaysay ayaan anigu intaydii siinayaa xirsina wuu kacay waxaan odhan lahaa waxba yaanaynu qoladeenni hore xun baynu faarfaarnay waxba maynu qabanne qoladan aynu wixiiba wada siinay libtii horta libtii idinkaanu idin siinay qoladeedii hore qoladiina dambe ilaahay idinku guuleeyay idinkuna calaladay gawada cabdillaahi abukoro saaxiibka ee kolliigaygiina ah waxaan ku ammaanayaa iyadoo duruufo badan inagu xeeran yihiin oo dhaqaale oo ay ka mid tahay waddada uu wado oon weli dhammaan oo ay ka mid tahay covidkii oo dhaqaalo badan hoos u dhigay dakhligeennii oo ay ka mid tahay lacagtii dhaqaale aynu haysano aynu ku galnay doorashada oo ugu yaraan labaatan milyan oo dollar inagu kacayso oo aynu isku tashanay innaku inuu yidhi waxaan fulinayaa ballantii aan qaaday oo uu ku calooladaygay ragga qaar waxaa laga yaabaa in halkaa xagaldac kaga iman lahaa oo aan ogahay duruufaas ku xeeran isagoo aan la ogahay inuu ku calooladaygay waxaan leeyay ilaahay kugu guuleeyo ha kula garab qabto annakuna waan ku garab taagannahay xukuumad iyo dowladba waa lagu ballan qaaday taas waa taa kelmado aan cid halkan ka odhan baan doonaya inaan halkan ka idhaahdo cidna ka odhan karayn inta meesha fadhida wuxuu maan u malaynaya baqdaadi mala uu qarsanaya isagoo ka odhan kari lahaa anigu lix iyo lixdankii baan interviewedka odweyne galay odweyne aniga waxa wadda waxay dareensiisay baan idinka sheegayaa markaanu fasaxa tagno gaadhigan hargeysa ka soo raaco haqeemagaalaas baan kaga degi jiray marmar ilaa odweyne waa u lugeyn jiray waxa igu dhacday fasaxa marka la tegayay iskuulku dhammaado ee reerka miyiga u baxayo intaan ka lugeeyay odweyne inaan lukaatimo ku galay waxa kaloo dhacday intaan odweyne kasoo lugeeyay inaan burcalo kusoo galay taa yar taa dambe xikmad kalea ku jirtay ee gaadhi la-aan may ahayn 1967 markii wiidii iyo noodii jabuuti faransiisku uu khalday wax ayaanu mudaharaadnay arday ahaan 200 arday baa odweyne ku jiray 3 la hortaagnaa bilayskii iyo waalidkii iyo macalimiintii baanu soo jeednay galab baanu soo cararnay subaxii halkan anku waa beriisanay burco annagoo hankayaga maalintaane dowladdii maalintaa jirtay sibilka ahayd ha dagaalanto faransiiska jabuuti ha ka saarto maalintaa lug baan ku imi marka waxa ilaahay mahadiya maanta oo aniga caruurtaydu dhibtii qabsatay aanay qabsanayn odweyne imaka ilmaha galaa inuu hargeysana gaadhi u helayo weliba laami carara burcana gaadhi u helayo hawdna gaadhi u helayo ayaa ilaahay mahadiya wax ilaahay loogu mahadnaqaa waxaa kaloo meesha ku jirtaa waxa weeyaan dhibta waxaynu u dareemaynaa dhaqaale la-aanta caalamka waa ogtihiin lama oga mar waddo la dhisay dowladi dhistay mar qandaraas la bixiyey lama oga magaalo intaan la samayn baa town plan la sameeyaa marka town plan-ka la sameeyo laamidii baa lasii sameeyaa waxaa la sameeyaa naqshadii magaalo
وحل السمية وحي دنت جودة هاي وحلو بهنا هلك إنه كوس عنا دولة نمد أنا إنه جوسنا إنه ودولنا أي ضاي مكبا عبد الله أبو كريس ببر دقي تي هراء دولة حق العالم كعوين هي مانتا أنت إنك ما القشنا هي أنت دولة دي هراء العوين هي معترف كهاي مال قري أنت إنه بدن تاعي ودمرك وطلع أرجعه صدح بقول كيلومتر بقول يسديت كان يسكت دروا وحوافر بقول يسديت وحبك كما يرتي شينو بسي waxba kama yara marka lagu daray inta booramo inaku aan dhisano aan ku tishanayna waxba kama yaro 600 bay gaareysa marka waxa weeye madu waxay ku tishato waxa la yiri waxay ku tishado rabbina aqbalo way rumoobaan horta taas ay isku tishigeeni iyo qarannimadeeni inaan maanta mar walba aanu farriinta waan diraaye aanaynu u warwareen war maxaa uga goosteen kuwi deso maanta qar xasuulina ma haysteen dhibtaasina ma haysteen warba wadaynu samaysan lahayn warmiyaynu hamiyi lahayn warba dhibta aan ku soo kacaamay caruurnimada maanta caruurteedu ka bixi lahayd waa maya taana waxaan leeyahay waa dadka loo caawaleeyo kolba wax la sheego wadaniyiin baa tiina dalkiina aamina waana leen ictiraaf iyo ictiraaf uu dhow yahay ba uu soo uraya idinku ma ogeydiin sida waxu dhacayaan maa bayna qamdati cayni wintibaahatiha yugayiru llahu min xaali ila xaal ilaahay baa wax badbedelee siyaasaddan aa idinku ka shintirinaysaan ay leedin caynkan iyo caynkan ma ahaba meesha la marayo marka ilaahay wax ka aqbalayo wax yar bay ku sugan tahay innagana de waynu ictiraafsanayna waynu hanfafnuuna waa layna ictiraafay ictiraaf waynu haysanay dad unba beenaalayaana baynu yidhi xamar ba ictiraafkiina yaalla xamar waxba inagama yaallaan ictiraafkeenu wuu yaallaa UNK iyo fayra shabeel walba way yaallaan de waynu doonanayna dadaal un baynu gelaynaa waxaan kusoo gabagabaynayaa cid walaa hawsha iska xil saartayba hawsha wadada waan ku boorinaya waan ku ammaanayaa madaxweynuhu ugu horeeyo wasiiradu hay-adda wadooyinka dadka dhaqaaraanka hore u bixiyay ama bixin doona waxaanan leeyahay reer togdheerow xaggaa wadadu markay wadweyne dhaafto waan garanayaa hargeysa lacag badan bay haystaa markiiba waa la jiidayaa qoladiina reer togdheer ficil badan baan idinku ogaahe laba suldaan oo suldaan maxamuud guuleed iyo suldaankii ku xigeenay si wacan bay u ballanqaadeen suldaan cismaan waxaad weyeysa inuu ballanqaadka yara baqayay lacagta in meesha la bixinayo waxaa leeyahay idinkoo isku duuba reer togdheerow afartiinniiba sidii berigii aynu bridgeka dhisaynay labaad idinkoo isku duuban wadada dhisa wadadaana waxaa ugu manaafacaad yaraanaya waan idiin sheegayaa reer wadweyne waxaa laga yaabaa boqolka gaariya laamidaas markuu samaysto meesha maraa inaanan toban reer wadweyne ku yaalan siddeetanka kaleba waa min laascaanood ilaa booramay noqonaysaa wadada cidda ka faa'idaysanaysaa maraysaa waddo qolan leeday maaha waddo degman leeday maaha waddo deegaan leeyahay maaha waddo burcan leeday maaha waddo hargeysa leeday maaha qof wal oo ka yimaada ilaa jabuuti safaradeeda ilaa bari waxay isku keen xiraysaa ilaa garoowe ilaa iyo jabuuti low yacaddo waxa weeye gaadiidka maraya boqolkiiba 80 wuxuu noqonayaa gaadiidka somalilan waana waddo national ah markaa nationalkaa loogu wada dadaalo dhibti yarayda inta deegaan ka qabsanin jumaa deegaankuna ka baxayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu